السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعن وناك سنة وضي المال والبدوني ذاك جوكتان كسو دوا دوا وركينا في تنمو قوضا بدا وركينا أتكم أغلي دون تانا وحا كميدا تقال لذا كسعود ووقيقا إيتوبيا غار أهان قبل كأحمار ذا إيو دحيا أورو كتيب إيلا في يكوى الدولة دا إذا مدى دولة دا فترال كإيتوبيا أو سيحو غي سنية أورو كتيب إيلا في أو شيغي إن إي أجران عاسمة دا لباد إي قبل كأحمار ذا إن كير كنتو كيلومتر waxay sidoo kale taa ururka TPLF ay sheegeen inay ku sii wajahayeen caasimadda koobaad ee gobolka Axmaarada shacabka gobolka Tigreega oo dabaaldegyo kam ay ku taageerayaan ururka TPLF ka dhigay caasimadaha gobolka Tigreega ururka xoreynta Oromiya oo soo bandhigay deegaamadii ay qabsadeen iyagoo ka taagay calankooda iyo macaluul ba'an oo laga soo sheegayo gobolada Axmaarada iyo Tigreega iyadoo sidoo kale tan la sheegay in uu ka dilaacay Corona iyo sidoo kale tadawadiyal warar kale oo xasaasi ah warkeena kaga bagan doontaan inteena ugu dagaalan warkeena waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna hadii aad ku cusubtay channel-kana subscribe sar like tiya share tan raacis u gaar saaxiibadana kale to mahad sanadin aan ku bilaabo warkeena dagaalada ka socda wqooyiga Ethiopia iyo ururka TPLF xaaladihi ay sheegeen ee ahaa in ay ku dhow yihiin caasimadda labaad ee gobolka Axmaarada ayaa waxa isha ku hayay maxamed wacane oo alaaba isha ku hayay xaaladaha dalka Itoobiya ku soo dhow maxamed wacane ururka TPLF waxay sheegeen in ay u dhow yihiin caasimadda labaad ee gobolka Axmaarada iyagoo sheegay in ay u jiraan in ka yar 10 km maxaa ka jira warkaasi in abdullahi aad baad mahadsantahay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka socday wqooyiga dalka Itoobiya ururka TPLF waxay sheegayaan in labadii maalmood ilaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ee ayagu ay ku gacan sareeyeen dagaaladii ku dhaxmaray ciidamada huwantay kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada waxayna sheegeen in ay ayagu mar walba dagaal dhacaba ay ku awood sareeyaan dagaalada ay la galaan ciidamada dowladda ururka TPLF waxay sheegeen in ay ku wajahan yihiin magaalada Gondar waa weyn toddobaadyadan dhan ilaa iyo dagaaladii hore dhanba waxay sheegeen inay geli doonaan caasimadan magaaladan Gondar ayagoo rabo in ay magaaladan Gondar iyo sidoo kaleeto ay isku helaan magaaladan Dizai balse ciidamada dowladda ayaa taasi been beeniyey oo sheegay inaysan marnaba riyada ururka TPLF aan run u noqonaynin maanta ururka TPLF waxay sheegeen inay in ka yar 15 kilomitir ay u jiraan magaaladan Gondar balse waxaad moodaa in ay ururka TPLF marba mar ka dambayso ay sheeganayaan guulo aan meesha ka jirin iyo sidoo kaleeto riyooyin waaweyn oo ay dowladda federaalka mar walba ay been ka dhigayso maxamedow ururka TPLF waxay maalmihii ugu dambeeyey ka dagaalamayeen caasimadda labaad ee gobolka Axmaarada agagaarka Gondar iyo Dhesay haddana waxay sheegayaan inay ku dhow yihiin caasimadda koobaad tii labaadna ayba 10 kilomitir ba u jiraan 10 kilomitirna waad iska garan kartaa inay tahay waa magaalada agagaarkeeda see lagu rumaysan karaa warkaasi cabdulaahi ururka TPLF mar walba waxay sheegeen maal dhaweyta waxay sheegeen in ay ku wajahayeen caasimadda koobaad ee Bahardar ayna u jiraan in ka yar 85 kilomitir balse ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada oo isbahaysanayo ayaa ka hortagay meeshaana waxaa ku dhahay hadda waad arki kartaa qararada hadda la soo dhigay eed arkayso hadda muuqaalkeena markaad ay daawanayaan dadku ay ku arki karaan waxaad arkaysaa laba goobood oo istaraatiijiya waa magaalada Bahardar iyo sidoo kaleeto magaalada Gondar inay ku kala wajahan yihiin oo midna ay u jiraan 10 kilomitir midna ay u jiraan in ka yar 85 kilomitir marka cabdulaahi ururka TPLF dowladdu way u diiday in ay marnaba riyada ay leeyihiin inay u rimowdo ciidamada dowladdu maalin walba ciidamo ayay meesha ku sii daabulaysaa waxayna kaga hortagaysaa ururka TPLF hagardaamooyinka ay ka geysanayaan ay u geysanayaan shacabka Axmaarada iyo sidoo kaleeto weerarada gaadmada ay ku hayaan ciidamada Axmaarada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka huwanta maxamed xuseen wada ogeyn baa ciidamada dowladda federaalka waa kugii xalinahayay ee dagaalada kaga jiray gobolka Tigree soo oma muuqata ururka TPLF inay guulo gaadheen haddiiba marba hadda dagaalku uu ka socdo gobolada Axmaarada oo kii Tigreega ama la isku haysaninba cabdulaahi waad aragtaa waa sax waa la dhihi karaa ururka TPLF waxay ku socdaan carcar aad u xoogan maalmahan oo dhanna wararkooda iyo hawlahooda ayaan inaga inta badan aan ku soo tabinaynay halkan maalinba maalin ka dambayso ururka TPLF guulo ayay gaadhayaan balse guulahan ay gaadhayaan mar walba guusha ay gaadhaan dowladda ayaa been ka dhigayso oo dhahayso warkan ururka TPLF ay sheegeen waa been dowladdu cabdulaahi qof markuu ka hadal badan yahay waxaa la dhahay beenna kaa badi runna kaa badi marka ururka TPLF waxaad moodaa in lagu cidhiidhiyay xataa goobihii ay qabsadeen oo aan loo ogoleyn inay tilaabo sii qaadaan wararkan ururka TPLF ay ku soo daabaceen meel kasta iyo TV-yadooda ay ka sheegayaan
الشيء يو إن أي عاصمة أجران 60 كيلومتر وصح 60 كيلومتر أجران لكن دولة وعلى مر كورا 60 كيلومتر أجران معها مد مات يشتغل تأي قارن تقالنا أي قارن ماشان مقالة أدونا ولا قرن أي أو دولة وربعين تدو قرن يسي بس مر هراء أي أورك تبل مشاس قارن مر كي أي قارن إن قبل كا إن عنفرتا أي بقارن ماشان أو أي جوجين بس مر صابن دينا لما شعننا وربعين تعلم كلمات الصين مر كأورك تبل مر بمر كتم بس تقالنا دي أوجود بيجي بقول أي قارن إن دولة دونا إنتاسي وحيون ودون دفاع وكما لو يتو شعبك أحمر هذا يدقن قبل كوالا إيجاد مانبا مغالوين كدزاي يسيدو كالتو مغالا دن غنر أي بنام بحيان أي دادكو أي لسو بحيان بانقاله أي سيفا أي لسو بحيان أي لهايان عيدا مدن لوك أيان كغور تغينا يو قعان تان لدوحي نوقي سان اسكي علنينا عيدا مدن دول دن أي لا أي كو إذينيين إنا يسو وحوا ميشك قبنين أن عيدا مدن أوركا تي بيلف ما إذا ما مقالوا يندقن لقرن إياه مثلاً وإذا ما تورك كتيرة محيين إذا ماذا؟ عبد الله ديجامو يطولون يري رأيه هستان ودقين هنا فريسيما أي كسم هستان إذا ماذا عبد الله أورك تي بيلف معها إذا ما هذا الأساسي وإذا ماذا وإذا ما دول الفدرال كإثيوبيا أي لهيد بدل قط وإذا ما ودن كأيجوك جيران يمالها اللي دقين أيه مالها وحوجا إيمان كرو كل ويا ولا قرن يعني مركا ما هذا هذا إسكس أورد وادك ودن كصدنا سنة معمولي تنار الله وتو وحاولت ضد أو محلي جري أو إن خبرت سرقله تجعلذي أو قارقود أكسر تجعلمن سومالي يو ودمه درس كان مرك عبد الله أوركنتي بيرف معها أور مانتا يبري يو بريدة مطانة أي دولة نسيب وح قاعد كرت نك كلام محمد وحلا شيء يا قبل كحمر هذا يو تكريجا يو قبل سجن كاترسن كل الكأرومية قارهان بوليسون قار كبوليسون وحلا قصو شيء إنه كدل على أوت بري dalkii Itoobiyaana waa ka qasanay dagaalku ka socdo sidee loo xakamayn karaa loona badbaadin karaa shacabka dhibaatooyinka ku sugan aad baan maasada abdullahi wararkan ka imaanayo in goboladan ka tirsan wadanka Itoobiya waxay sheegayaan in wadanka shalay toobad warkani waxa ku soo sheegay in gobolka Tigreega uu ka jiro xaalad aad u xun oo xaalad macluula hadana maanta mid laga soo sheegay goboladan dhexe ee wadanka Itoobiya in waxa la sheegayaa in uu sidoo kale corona uu ka dilacay oo wadankii malaha hay'ad si toos ah oo gasho oo badbaadin karto dadkan isbitaalada tuurin abdullahi dowladaha taageero dhaqaale ka taageero wadanka Itoobiya dhaqaale way ka jirteen Mareykanka uu qabteen ay ku soo rigeeyo xulufadiisa walow ay jeenaha iyo sidoo kale to wadankan Raashiyo ay Itoobiya garab istaageen laakiin Itoobiya waxa uu ama qaban karaan wadamadan wadamada deeqaha bixinaya reer Yurub iyo sidoo kale to kuwan Mareykanka iyo Canada marba hadii uu qabteen Mareykan uu saaro kuwan khasab way raaciyaan marka xaaladan Cabdullaahi laga soo sheegay dalka Itoobiya xaalad adag waana xaalad haddu wadan ku sii jiro hadda hay'adaha deeqaha bixiya kuwa caalamiga heer caalamina aynan waxba ka qabanin Itoobiya waxba kama qaban karto dadkaas xaaladana gobolka hadda laga soo sheegay maaha gobolada dhan ee Itoobiya ay ku wada fidi doonta ciidamada xoreynta Oromiya xagee u dambeysay ee dagaalada ka waday kilalka Oromada Cabdullaahi ciidamadan maalmahan oo dhanba waxay ku socdeen carcar aad u xoog badan walow ku xigeenkii ciidamadaas ugu sareeyay uu shalay isku soo dhiibay dawladda balse maanta waxay sheegayaan inay qabsadeen deegaamo cusub oo hoos yimaada gobolka Borana waxayna sheegeen in meeshaasi ay calaamadoodii ay ka tageen ayna ayagu hadda si toos ah uga arimiyaan ururkan Cabdullaahi san warkeen horeba ku sheegnay waa ururkan waa urur ka khibrad badan xataa TPLF marka kaartooyinka uu degayo iyo barnaamijyadan uu ku socdo waa hawl aad u adag marka ururkan waxaad arki doontaa isbuucyada soo socda ayagoo qabsaday kala badh aad iyo aad baad u mahadsantahay kaasi wuxuu ahaa maxamed oo ino falanqeynaya xaaladaha dalka Itoobiya daawadayaal idinkana waxaan idinka tagayaa gul iyo gobannimo